su'aashu hadaba waxay tahay maxaa dhici kara maalinta sabtida dawladda federaalka Soomaaliya ayaa laga yaabaa inay adeegsato awood ciidan maalinta sabtida hadii aan la helin xal waara oo degdeg ah waxaana wararku ay tilmaamayaan in la diyaariyay ciidamo loogu talagalay inay ka saaraan dadka shacabka ah halkaas degan kuwaas oo u diyaarsan inay amarka dawladda ay u rogaan mid ciidan hadii dadka shacabku ay si iskooda ay uga bixi waayaan xarunta dadamiska sidoo kale dadka halkaas degan oo ay ku jiraan askar dawladeed oo military iyo police ah iyo sidoo kale dad kale oo iyana hub heesta waxaa lagu soo warramayaa inay u diyaar garoobayaan inay iska difaacaan dawladdu haddii ay awood ciidan u adeegsato maalinta sabtida madaxweynihii hore ee galmudug axmed ducaale geele xaaf oo ka hadlayay xarunta dibdamiska horaan waxa uu sheegay in dadku ilaa intuu hal qof ka nool yahay inaanay ka bixi doonin oo ay sii deganaan doonaan dagaalamina doonaan hase yeeshee dawladda federaalka soomaaliya ayaa waqti kama dambeysa u qabanaysa dadka halkaasi degan markii saddexaad labadii jeer ee hore ma suurta gelin go-aanka dawladdu inuu fulo mar mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya oo deegaan ahaan dadkaasi metelo ayaa halkaasi tegay iyaga oo dawladda ka codsaday in amarka dib loo dhigo markii labaadna dawladdu ma aanay fulinin go-aankeeda oo waxaa lagu soo warramayaa in hab siyaasadeed awgeed dib loogu dhigay inta laga xalinayo dastuurka dib u eegis